الله أكبر. waxay ahayd dhacda xanuunkeeda wadata oo ugubku ah degmada Cabudwaaq kiiska kufsiga iyo dilka leh ee maanta hadalhayntiisu ay sida weyn u saameysay dadweynaha ku nool degmada Cabudwaaq waalaha u naxariistay marxuumad Ubax Maxamed Yaxye oo ahayd 17 jir marwa ah waxaana ay isu diyaarinaysay dhismaha aqalgalkeeda sida uu ii sheegay sayigeeda waxaa loo muddeysnaa in farxadda dhismaha arooskooda uu dhaco bilowga sanadka soo socda waxaana la sheegay in ay lahayd uur 3 bilooda qoyska ay ka baxday marxuumad Ubax oo aan tagnay ayaa waxa uu ku yaalaa daafta waqooyi ee degmada waxaana ka jiray dareen murugo leh annagoo la qaybsanayna xanuunka ayaan waxaan la kulanay hooyo Xaliimo Axmed Khaliif waa marxuumadda hooyadeed waxaana ay noo sheegtay in galinkii dambe ee shalay xaaba ay dab ku shitaan ay ugu dirtay baadiyaha aysanna ka soo nabad noqon hooyo Xaliimo iyo qaar ka mid ah ehelada oo soo helay meydka marxuumadda subaxnimadii hore ee saaka kadib markii ay raad goob ku sameeyeen waxa ay nageysay goobtii uu falku ka dhacay ayna ka soo heshay meydka gabadheeda waxa nimid halkii ugu dambeysay nolosha Ubax Maxamed Yaxye Ubax waxa halkan yaala dhartii ugu dambeeyay oo ay wadatay markii hooyadeed ay ka soo tagtay sida hadda hooyadeed ay sheegtay halkan waxa yaala waa go'eedii ay hoggaagneyd xaabadii ay guraysay ayaa intaan oo dhan daasan halkan waxaa saaran waa taakadii timaha madaxa ugu jiray labadii kabood oo ay wadatay barti yaalaan waxaa kaloo halkan yaala sida ay idin muuqatay juwaankii ay ku soo xaaba doonatay iyo surwaalkii runtii waxay muujinaysaa caddeyntan halkan inaysan gabadhu naf kala tigin ayay muujinaysaa sidoo kale waxaa yaala meeshan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ayaa yaala hooyo Xaliimo Axmed Khaliif oo murugaysan ayaa nooga warbixisay iyadoo dul taagan goobtii gabadheeda lagu dilay dareenka gabadha geeri iyo nolol middaas helaysaa baan lahaa haye hadda geerideedii baanan hel yaa ku helay socdaalkeeda halkan markaa weli odagii sadageedaha sadag wiilka qabay aabaheed baa kula socday markii aad halkan timid see dareenkaagu noqday waxba waxoogaa baan sii noqday laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan halkan buu gabadh markii hore midhaa qof ku qabsaday ka bacdina wata halkaa tagtay rafasha ku tagtay markaa madaxa kula jirta nagaarkeedkaasi ku dheganay maxamed xuseen guuleed oo ahaa aabaha dhalay wiilka qabay gabadhan dhimatay ee marxuumadda ah kuna jiray diyaarinta arooskeeda oo loo muddeysnaa bilowga sanadka soo socda ayaa isna waxa uu nagula hadlay goobta lagu aasay kadib weyna bareysnayd waa gabadhaas wuuna qufsaday gabadhaas sadogeed doona uur bay lahayd hadda la rabin la arooso liso aad iyo aad baan isku bedelay shucuurteeda hadda saacaddan waa kacsantay xaaladeyda amnigayga hadalkayga midna masaxsana tagay meydkeeda ayadan isku duway meydkeeda maryadan cushay waar isku duway waxaan raadiyey oo isku taxallujiyey ninkii inaan baadi goobo raadkiisa meesha yimid waan dabagalay waxaan ugu tagay guri buu galay taryaha saldhigga degmada Cabudwaaq dhamme Farxaan Xuseen Xasan ayaa soo bandhigay eedaysanihii ka dambeeyey dilka iyo kufsiga gabadha marxuumadda ah oo ay laamaha ammaanku maanta soo qabteen bismillaahi raxmaan raxiim nin la tuhunsana ah oo lagu eedeynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo gurigu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa waan gacanta ku soo dhignay waxaan ku helay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'i uu xalay huwaday kabihii uu watay oo uu tuuray raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay meesha gabadh uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay saa u daba joognay dusha kor u aaday ilaa adigu ilaa markii dambe ilaahay mahadiis waxa aan ku soo guuleysanay inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo helay oo soo gala waaye cabdikariin axmed burxaan raadiyo iyo tv ga qaranka Cabudwaaq.